wasaaradda horumarinta beeraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegtay inay keentay qalabkan oo lagula tacaali doono ay xasaameeyay qayb ka mid ah beeraleyda Soomaaliland. Waxa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland sheegay in sunta lagu buufinayo ay ahaan ahayn mid waxyeelaysa biyaha iyo sidoo kale beeraleyda iyo sidoo kale dalaga beeraleyda Soomaaliland. Waxana shaqaalaha iyo qalabkan ay saaka ka amba bixi doonaan halkan oo ah xarunta wasaaradda horumarinta beeraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Halku waxa ku halkaysaa saaka tiimka wasaaradda oo qaabilsan ayaxa oo garabkayga taagan iyo baabuurtii oo diyaara runtii saad ogtihiin. Sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ayuu ayaxu dalka ku soo bilaabmay, isagoo runtii adduunka meelo badan aada looga cabanayo, ilaaba waa 20 waddan ayuu afrika ayaxu iminka haystaa. Waqtiguna soo bilaabay ilaa iminka intii wasaaradda awooddayda waanu tacaalaynay. Halka saaka waxaa ka baxaya, waan saxaafadda la wadaagaynaa, 8 baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. 8 baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Soomaaliland iyo galbeedka Soomaaliland ayay saaka u kala baxayaan. 4 baabuur waxaa jeeda ku jirto qalabka u sida iyo saadka baribay u baxayaan. 4 laan guruusel oo xaajeeda ku jirta waxay u bixi doonaan galbeedka Soomaaliland. Tiimankaas waxay hawlgalka sii wadi doonaan muddo 20 isho ah bay shaqayn doonaan, waayna soo noqonayn haddii la yiraahdo. Waxaa laga hawlgeliyay ay u baxayaan waxa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya, hadda waddanka ku haya. Ayaxu marka waa 2, mid waa midkan ayaxa hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii oo kii hore ka tegi weeyey. Marka hadda waxa dagaalku kow labada aagba waa laga dagaalamayaa. Ayaxana wixii awoodda iyada waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa iyadoo aan la kaashan doono dadka deegaankan insha allah haddii la yidhaahdo. Marka waxaan wargelinayaa dhammaan barasaabada gobollada, isku duwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda dhibaamarka ama waaxda u qaabilsan ayaxa oo hadda tiimka halkan taagana. Tiimkan wuxuu ka kooban leeyahay 20 shaqaalaha iyo ku bixi doonaan oo ay baabuurtooda hadda diyaar u tahay, iyadoo saadka iyo shidaaladooda hansi muxuu u dhammaystirnay iyo waxay ku noolaan lahaayeenba. Waxaad ogtihiin inuu runtii Afrika oo dhan dhibaato badan ku hayo. Shirku waa uu ka qayb galay agaasimka waaxda ayaxa muxuu ahaay Suudaani imika Addisaba laga hadlayaba adduunyadu ay iskugu timiday, ilaa 20 waddan bay iskugu yimiday. 20-ka waddanba waxay ka cabanayeen dhibaatooyinka ayaxa laga cabanayay. Waxaa kulleyto marka hore intaa oo dhanba la sugay waxay ahayd sunta lagu buufinayo ayaxa oo runtii dood badan ay ka taagnayd maxaa lagu buufin karaa, maadaama aynu berkadihii iyo biyihii ay dhug meel walba taagan yihiin. Marka hadda waxa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabiiciya oo haba yaraatee aanan biyahan waxba yeelayn, dunyadana waxba yeelin, dadkana waxba yeelin baanu ku buufinaynaa. Baabuurta aad arkaysaan iyo gacanta kuwa lagu qaadanayo way ku jiri doonaan, oo inagana laynu tusi doono saxaafadda aan la wadaagayno. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaanu guuleysan doono insha allah ka wasaarad ahaan. Tiimkan waxaan ku dardaarayaa inay si wanaagsan u soo shaqeeyaan iyagoo dalkooga iyo dadkooga u shaqeynaya. Dadka deegaanada loo tegayna waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan oo degmo kasta iyo tuulo kasta maraanba in lasoo dhaweeyo oo shaqaalaha si loola shaqeeyo. Xariir Koosaariye sidoo kale sawir qaada sare Xamse Dabaare, Telefeesha Kaystaan, Hargeysa.